السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوديش قيمة بدن كنو سو دوادا برامج كينا عيارها شيكويك اوغو دنبي سبورس كياد كو مقلدون تان او ترنسفير كو بدن دنكا كل مدى مات اللع عياري دونو اي كو بحال اللع عياري ايان ايجي دونا اي هذا لين سبورس كو ووين فضنا داد كو عصب جنال كنو سبسكراب غري لايك شير كومتي كمان مرنوات كمه سنتين سيدوين هاقو كلهان ادمر والبو نلسوطان هديين كو هرمانو شيكوين كيارها فرصادة ايكو قادة كرتو كوحدة كوباد داعاك تي أرسنال هوريال كا بريمير ليغا ايا هوس او لعادي تاسو ايكا ليغان تاي كو دبا شان اي تبان بقول كيبا كوحداني ان اي قول كو قوليسي بريمير ليغا حل اعرد كاني لو سادالنا ان شان اي تبان بقول كيبا هوس او لعادي كديب قول دردي واستيهام قرون كي اماراتيس اي بداي اي بربريه لغا شكو حدة كوباد داعاك تي ليفربول أوبتو سوبر كمبيوتر كيدا أيان ساداش وقدم بيسي كبحسي يضو مانشستر سيتي رجادة بريمير ليج إيكو قوليسان كرتانا إي سار أسو قادمتي حيلي ليفربول يضنا إي قيب كتاهي بريمير ليج كو قوليسي كيدا مركا كوحدة كوباد عاكتي ديگان ريسي إيكو كلمدي وقدم بيي إي آد وفعناد لكن وحيابي كدم بيي تضوات كاني أرسنال وحال شيغيا إن هو سودا أو كيمادي تاسو إيكا ديگان تاهي مركا فرصد إي بريمير ليج كو قوليسان إشاني طبان بغول كيبا إن إي هوس أو دعدي لمان كوحاها قادي كير بريمير ليج ايان ايجي دونا ليفربول او كالنت كوات كجرتو افرتني لاو لبعود ايان الليدة هاي ارسنال افرتن لبعود استون فيلا اي مانشستر سيتي مركينو ايجنو ان لحداني كوحود ايا هادا مارك لو ايجا كوات الا اتوفر وتطمايا لكن وحين ايجي دونا كوحا سببتا اما بقول كي وبقول انت ايكو قولي سنكران وحا او سريسو كوحدو كوباد عكت مانشستر سيتي تان اي كوحدا مانشستر سيتي وحالي شيغيا ان شن اتوان بقول كي با ان لبيع سيديد بقول كي با ان اي سارو اسو قادمت ان اي سيتي ايكو قولي سنكرتو بريمير ليغا ان كوحدا مانشستر سيتي صدن اي سيال لبيع سيدي حيي اهيت سيديد اي توان كي ديسمبر مركي لجوغي لكن هادا كونتوريشن لبيع حال بقول كي با مانشستر سيتي ايا قادي كرتو ايان الليلي ليفربول لبات سدح دبع تضرب بقول كيبا يا قاضي كرتا هل كأرسنال سدحات أول عدد أوجدين إن درجة إيهات إن ديسمبر تمني سديد دلوقتي سجال دبع سجال أيهات لكن هذا أرسنال شن يتمن دبع سدح أيان النقطة مركا درجة شن يتمن أيان هوس وقول عدد استون فيلا توتنهام قب أيان كيه مركا أرسنال كوجوليس بريمير ليجا هوس أيان وقول عدد سدح شبكة الديل ميل إسو ورين إسو دن كلام عن كوحد كبدا عقد جيرسي مروشي بوجيتينو وحوليها أما وقوات كيسنا إن سنجرين wax isbeddel oo kooxda kubadda cagta Chelsea u baahan in ay sameeyso xagaaga 2024 inkastoo blues ay ku jirto kaalinta tobnaad ee kala sareenta Premier League haddana Chelsea waxa soo gaaray dhaabacyo xilliyareedkan oo dhan waana khasaaro ayuna leeyahay fursad weyn ay kooxda kubadda cagta Chelsea lumisay markii loo eego kooxaha kasta Premier League marka blues wuxuu leeyahay xagaagan hadal dhamaanay iyo xagaaga dambe 2024 blues waa blues ayuna leeyahay Mauricio Pochettino asiyo ku adkeysanay inay san jirin wax isbeddel ah oo u baahan yahay Chelsea meena hadii suuq uu gali karo iyo waxyaabo la mid ah iyo Chelsea 2023 wajigabaxi ee ku dhamaaneeso iyo sanada 2024 isbeddel ma jiro ayuna leeyahay kooxda Chelsea waan dhaqaaji doonaa ayuna leeyahay macallin Mauricio Pochettino si toforkay u dagaalamayn Daily Mail ayana soo wareeso dhanka kale kooxaha Premier League ayaa helay dhibcaha ugu badan xilli ciyaareedkani marka la barbardhigo xilli ciyaareedkii hore markii la taagan yahay xilliga Christmas dheega ama sanadka cusub markii la gaaray kooxaha sanadkii hore dibcaha ee heesteen ee hadda sanadkan dibcaha heestaan yaa faa'iiday yaana ku qasaaray ayaan eegi doonaa macnaheedu waxa idinka waxaan ka wadaa in xilli ciyaareedkii hore saacadan kooxaha dibcaha ee heesteen ee hadda dibcaha markii kooxaha hadda joogan hadda top 4 ka ilaa iyo 20 kooxood ee dibcaha hadda heestaan ee dibcaha xilli ciyaareedkii hore heesteen farqiga u dhaxeeyo ayaana laga soo saaray taasoo ah in Arsenal iyo kooxda Manchester United ee hoos u dhaceen ayaa la leeyahay in Newcastle United xiliyaaradka hore saacadan oo kale dhibco fiican ayayna heysteen markii calendarka idinka tusana waa kana saad u jeediin West Ham ayaa faa'iido ku qabtay 18 dhibcood ayay hadda faa'iido ahaan heysta xiliyaaradka hore saacadan 18 ayay ka yareed dhibceeda oo 33 ayay hadda heysataa Soomaa 18 ka jira 33 markii dhibcaha intaas ayay heysteen Aston Villa 14% ayaa daraja us oo ayaa ugu ayaan ugu kordhay kooxda Aston Villa Liverpool 13 laakiin kooxaha aan ilgaar ku ahayn Man City oo kale laba dhibcood ayay lumisay saacadan oo kale waxay haysatay ilaa 39 dhibcood Chelsea 3 dhibcood ayay lumisay marka Arsenal iyo Manchester 8 dhibcood Arsenal 10 dhibcood marka xilligan oo kale marka la taagnaa Premier League dhibco fiican ayay Arsenal haysatay hadda xilligan u jeedin inay 10 ay ka hooseeyso dhibcihii hore u haysatay 30 ayay haysataa hadda marka 40 ayay haysataa
xil ciyaareed korna konton ayayna joogtay kooxda The Gunners markaa hoos u dhac ayaa ku imaaday kooxda Manchester iyo Arsenal sida shabakada dhan ay soo warinayso dhanka kale waxa la leeyahay hal sano ayaana laga joogaa CR Sama markuu ku biiray gudaha Saudi Arabia isla markaana kubada cagta Saudi ee sarra u qaadmatay kooxda Al Nassr ayaa free kaga soo qaatay Janaydi hore kooxda Manchester United 7kii December ayaana la soo wareegay xilli ninka ugu qaalisan ama ugu taajirsan kubada cagta oo noqday macnaha mushaar ahaan oo qaato 175 milyan sanadkii ayuuna ka qaataa kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo Al Nassr marka waxa laga joogaa hadda hal sano ayaa ka soo wareegtay xilli wajiye kale oo ku soo biiray gudaha Saudi Arabia sida Karim Benzema, Bob Firmino, Henderson, Mane, N'Golo Kanté iyo ciyaartoy kale ayuu Ronaldo madaxiisa lagu yimid Saudi Arabia hadda uu sar u qaad madka 30 sano ama waxa laga joogaabo hal sano Ronaldo joogista gudaha Saudi Arabia asigoo hadda ninka ugu goolasha badan ee sanadkani uu yahay sida Daily Mail ay soo wariyayso dhanka tarana sawirka DN fi Real Madrid ayaa markaan isku dayi doonto in la soo wareegto weeryahanka Paris Saint-Germain Kylian Mbappe oo 25 jir ah waxayna u qabteen bartamaha Janaayo inuu go'aansado hadii uu doonayo inuu ku soo biiro xagaag dambe iyo hadii kaleeto Real Madrid ayaan u soo bandhigi doonto xidigan hadii uu ku soo biiro sanadkii 23 milyan ee sii doonto iyo waxyaabo guna ah saxiixiisana wuxuu ku kici karaa adoon gaaraya ilaa 110 milyan oo euro inuu ka qaato marka Real Madrid xidigaani waxay doonaysaa in ay soo gabagabeyso marka iyo Atletico ayaana soo qoreen sheeka markay intaas mareeyso Real Madrid ee si dhidheel ah kuma qaadi karto Kylian Mbappe Liverpool ayaana loolanka qayb ka ah saxiixani in ay soo qaataan xilli Jordan Klopp oo xidigaani isku fiican yihiin marka loo eego kooxda kubada cagta ee Liverpool marka Liverpool loolanka qayb ayay ka tahay tan 2017 xilliga Manoka uu ku sugnaa xidigaani ayay Liverpool baad goob ugu jirtay marka kooxda kubada cagta Liverpool diyaarka ama tartanka qayb ayay ka tahay xidigaani free lagu heli karo xagaaga dambe inay iyadana soo qaadato marka Madrid iyo Liverpool ayayna sheekada ka dhaxeysa sida Talk Sport ay soo wariyayso dhanka kooxda kubada cagta Barcelona ayaa isha ku heysa 40 milyan in ay kula soo wareegto xidiga Manchester United oo ciyaara ee Manchester iska leeda amaahdii hadda ka teef u ciyaara Mason Greenwood xataa waxay diyaar u yihiin lambarka Lionel Messi in ay siiyaan hadii uu ku soo biiro halkan marka Greenwood oo bandhig fiican ku qaadanaya gudaha La Liga ayayna doonaysa kooxda Barcelona sida gacanta ugu soo dhigi lahayd Daily Mail ayayna soo wariyayso dhanka kooxda kubada cagta Chelsea ayaa isku diyaarinaysa markan inay la soo wareegto Modric saaxiibkiisa ee Ukraine isla yihiin Artem Dabrovic xidiga lagu magacaabo kaasoo jirona ka dhex muuqdo oo La Liga xiliyareedkan 11 gool dhaliyay ee kuwa kale oo caabi xidigan ayayna Blues doonaysa inay la soo wareegto dhanka weerarka ayayna kaga ciyaaraa waxayna agmari doonaan nick lagu magacaabo Modric ee saaxiibayeen marka Chelsea xidigan ayay doonaysa inay soo qaadato sida dhan ay soo wareeliso dhanka kooxda kubada cagta Arsenal ayaa isku heeso weeriyahanad dhowr ah waxayna doonayaan Ivan Toney hadii heli waayeen kooxda kubada cagta Arsenal inay u weeci doonto weeriyahanadan soo socda sida Victor Osimhen 25 jir ah Bayer Leverkusen xidiga u ciyaar Nigerianka Victor Bonavezia asigana way doonayaan 23 jir ah iyo Lautaro Martinez oo 26 jir ah oo Inter u ciyaaro saddexdan weeriyahan ayayna doonayaan inay soo qaato waa hadii ay waayaan Ivan Toney bisha Janaayo hadii ay weeyso Arsenal saddexdan xidig midkood ayayna soo wareegi doonayaan Kasperes ayayna soo daabacayso dhanka kooxda kubada cagta ama kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayaana loo sheegay 20 jirka daafac ugu ciyaar Benfica Antonio Silva in uusan bixi doonin bisha Janaayo waa hadii labadani kooxood ay doonayaan bisha Janaayo lama fasixi doono xidigaani waxana loo sheegay kooxahani bisha ama xagaaga soo socda inay diyaar u yihiin inay fasaxaan laakiin bisha Janaayo diyaar uma ahan ayaa leh 90 minute ayana soo daabacayso dhan kale war aad u wanaagsan Real Madrid kaasoo ah Fini, Eduardo Camavinga, Arda Guler, Daniel Carvajal ayaa tababarka maalinta shalay ah ku qaateen garoonka kooxda Ancelotti ayaa rajaynaya in dhammaantood ay diyaar u noqdaan inay ciyaaraan bisha Janaayo marka Real Madrid ciyaartoydii dhaabac kaga maqnaayeen qaarkood ayaana u soo laaba doona sida Romano u soo daabacayo dhan kale Hugo Lloris ayaana ku biiray MLS-ka kooxda LFC Clasico ayuuna ku biirayaa 2025 ayuuna heshiiskiisa gaarsii doonaa ninkaana free ayuuna ugu biiri doonaa oo amaah ma ahan iyo sanado kaleeto ayuuna ku darsan karaa marka visa ayuu sigi doonaa kadibna wuxuu u duuli doonaa gudaha USA sida Romano u soo daabacayo hadii aan fiirno kulamada la ciyaaray habeenkii xala Inter Milan ayaa taaka loo dhigi xilli kooxda Genoa garoonkooda booqdeen hal iyo hal ayayna ku dhamaatay Arnautovic ayaa goolka koowaad u dhaliyay laakiin Derksen xidiga lagu magacaabo ayaana ka bareejiyay kooxda kubada cagta Inter Milan dhibaato ayay ku noqotay bareejiyay ee la gashay kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo
Genoa hadda waxay kala sareenta ee kooxda kubada cagta Inter ee kaga jirta iyada ayaa hoggaaminaysa wili waxayna kaga jiraan kaalinta koowaad waxayna leeyihiin 45 dhibcood Interna waxay leedahay Juventusna waxay leedahay 4 marka Inter adey badal leh 8 dhibcood ayayna ku hoggaamilay laakiin bareejaha ayayna dhibac ku dhibac ayaa u soo korortay kulamada maanta la ciyaar doona English Premier League kulamo aad u badan ayaa la ciyaar doona Chelsea Luton 9 saac bar ayay soo gali doonta kulamada kale kooxa waaweyn Manchester City 12 Sheffield ayayna la ciyaar doonta Man Unitedna Nottingham Forest ayaa 2 saac bar caawa la ciyaar doonta Italian Serie A AC Milan Sassuolo kulan adag 2 saac Juventus iyo Roma kulan big match ka caawa shanta oo rubi dhiman ayaa wada ciyaar doona kulamadaas iyo wixii ku soo korona barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan inta ayaa ku soo koobayna والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.